السلام عليكم صاحب بيا الكسر وذا ما انت ايوه واركينا افلام تو هندي قاه وانكسو غادة دونا ما انت شاكا حساب بدن او كسابسا فيلم كا هاد الصوص عضا اوه اكتر كعان كيفرون دوانو فيلم كي غوفين دا ايش عطيرا دي قصر كبادنا ايا ديب لو عسبوني السيني ايو واحد نغلاس عوتان شانل كينا مدد دالة دا فاني ايوه وليبا قروح ذا بني آدم كا انشركو ايا ريستان ايه قادر فني شو اياد لسعوني سانو هداس جلق قعصب تاين ساحب نوسو اسكراب غرا يو وارياه كو هندية يو واروار هنبار با هندية بان ادينا حيا يو افلام تو هنديا تطبات كا وحا اد لو هدال حيا ان ديب لو سمان يو فيلم كي هدا كور كريش مكابور ايو غوفيند اي كو فارا يا ريستان ايه قصر كاها هنتي وحو اها ميت كاميدا فيلم دي اوغو قصر كو بدنا ايه تياتر دي هندية شلمو كي هندية لغد دايو سمالي دو اهد بيو داودين فيلم دا غوفيند ايو اهد بيو غارانيا hadda waxa filimkan uu jirayaa new govinda nin lagu naaneysan yahay govindaha cusub waana farun dhawan wax badan ma garanaysaa laakiin dadku hadda jooga filimada hindigu dadku daawad way garanayaan laakiin dadkii hore baan ka hadlayaa dadkii mitunayn jiray sharuqaanayn jiray amirqaanayn jiray sanidoolayn jiray bevidoolayn jiray wax badan dadkii hore shilimiga ka daawan jiray kuwan waa yaraayeen barigaad shilimiga ka daawanaysan filimada kuwa kaayay waa weyn laakiin farun waxa loo arkaa inuu yahay new govinda sidiisu shaqtir badan yahay wuu qosol badan yahay sidii u gaabay yahay dadku waxay ku tilmaamayaan inuu yahay govinda cusub oo hindiya u soo baxaya haddaba waxa loo ogaaday in filimka Koli No 1 in uu soo bixi doono xilliga uu soo bixi doono waliba ayaa la ogaaday oo waliba filimka kan waxa wax ka jiri doonta gabadha la dhalatay aktarka caanka ah ee lagu magacaabo la dhalatay maahan uu dhalay weeyaan gabadhii uu dhalay Saif Ali Khan ayaa filimka wax ka jiriisa ka war ya waxaad soo daawatay filim ka daawatay Saif Ali Khan oo filim jiray waxaad daawatay Akshay Kumar iyo Saif Ali Khan oo filim jiray baad daawatay waxaad daawatay Sunil Shetty iyo Saif Ali Khan oo filim jiray baad daawatay waxaad daawatay Kalhono oo Saif Ali Khan iyo Sharuqan oo filim jiray baad daawatay lacag waxaa lagaaga soo qaatay Saif Ali Khan oo filim jiray oo lacag lagaaga soo qaaday jiray hadda gabadhiisi ayaa hadda filimada jiraysoo filinkan iyo filimo horena akeentay marka waxa weeyaan haddii wali meeshii fadhiiso yaa Amir Saif Ali Khan oo filin jiray baad shineema ka daawan jirtay oo fagaare ka daawan jirtay haddana ilmuhu dhaliyad micnuhu inay filin keenaan baa haddana wali aad sii daawanaysaa waa mara dhacway waryaha iska guursanay yahow maradu ceshayaa yacni Saif Ali Khan intuu gabadhaan dhalin baad isagu daawan jirtay haddana gabadhiisii baad haddana dib u daawanaysaa waa mara dhacwayne bal had aan u gudugala sheekada maanta tan hadda waxaa la soo saaray kaartada ugu horeysa yacni muuqaalkii ugu horeeyay yacni waxaa la soo saaray sawirka ugu horeeyay ee filimka kan ee Koli No 1 waxaana ka soo muuqanaya aktarka Farun Dhawan oo ninka loo yaqaano Govindaha cusub waana nin aad u fanniya oo qatar badan ninka aktarka filimku jiri doono noqon doona iyo gabadha waad arkaysaan Saif Ali Khan u dhalay ee Sara Ali Khan filimka kanu waxaa la sheegay in tiyaatarada hindi la soo saari doono kowda bisha May 2020 filimku xilligaabu soo bixi doonaa waxaan ku sheegayaa filimka kan ee la yiraahdo Koli No 1 dib ayaa loo sameyn doonaayo filimkan hore wuxuu soo baxay qaybtiisii hore sanadii 1995 xilliga kaana waxaa qaybtiisa hore orijinaalka ahaa waday aktarka caanka ee Govinda iyo Krishma Kapoor xilligooda ku jiro aad u qatar badan Govinda iyo Krishma filim biriga ka ahaa shaqtir weyn bay ka sameeyeen filimkan hadda qaybtiisa dib loo sameeyay u sameeyaan Farun Dhawan iyo Sari Ali Khan legendiyadii baa soo sameeyay haddana mustaqbalka kuwa hindiya filimada noqon doona ayaa jilaya marka 95 filimkan soo baxay qaybtiisa hore Govinda iyo Krishma waday haddana filimkan dib loo sameeyay waxana lagu wadaa inuu soo baxo kowda bisha May 2020 ayaa lagu wadaa filimkan ay soo wadaan gabadha Saif Ali Khan uu dhalay iyo wiilka uu dhalay filim sameeyaha weyn ee David Dhawan yaa ha filimkan ninka hadda sameynaya isagu waa hadda David Dhawan baa hadda filimkan sidoo kale ah ninka ma taqaana soo saaraha ka ama director ka aho waana wiilkiisa uu filimka waxa jiraya waa Farun Dhawane waxaan ku sheegayaa aktarka filimkan uu jiray ee Farun Dhawan oo hore ugu hadlayay inay sameeyay inuu sameynayo qaybtan labaad ee filimka kan ee Govindu hore u keenay asoo kale uu ciir ma taqaana sababta aan filimkan u doonayno inaan u sabay waxay taa u leeyahay yaraanteedii waan daawada u leeyahay wuxuu ahaa filimka Koli No 1 mid ka mid ah filimada ugu qosolka badnaa buu leeyahay oo aan nolosheedu daawado wuxuu ahaa mid ka mid ah filimada ugu qosolka badnaa ee aan weligay daawada u leeyahay wuxuu ahaa uu leeyahay filim innaba aanu caadi ahayn yaraantii baan daawanay wulee filimkan yacni markii Govinda filimkan uu jilay Krishma ay dilayeen 95 marka ay jilayeen Farunka hadda filimkan wada ee jilaya ilma yar buu ahaayo filimada iska daadawaday guryaha fadhiya haddana waa ka wuxuu leeyahay inaan filimkan qaybsi labaad keeno waa waxaan aad ugu faraxsanahay ku leeyahay haddaba David Dhawan waa aabaha dhalay Farun Dhawan ayaa filimkan Koli No 1 wuxuu noqonayaa filimkiisii 5-4-aad buu noqonayaayo waliba filimkan xilliga la caddeeyay waxay noqon doontaa inuu
soo baxo 2020ka bisha May marka waa kaayo gabadh waa kaad arkaysan kartooyinka laga soo saaray filimka kan waa ka kartooyinka waa ka maru farun dhawn waa nin shaqtiisimaad aragta waa ka sida dhahaya marna waa ka isaga iyo gabadha uu dhalay Saif Cali Khan ee Sara Cali Khan waa taa arkaysan lagu xusay xilliga filimku soo baxayo waa ka sawirada la arkaysan sawirada ugu horeeyay filimka baa la soo saaray marka Colin O'Wan qaybtiisa labaad oo soo baxay 9-tii Govinda Finiki ay wadeen iyo Krishma qaybtiisa labaad waa kaayo balna si wacan baan u rajaynayaa Farun iyo Sara Cali Khan oo filmka wada keenaya.